مناسبة مرتقات كي مدحوناها جمهورية سومالي لان مدن موسى بيح عبد كوما موسي وفود كسو كعتمي بريغة قبل كسناك ويسكو وچرا مدح دقميد وايل اقوياهن وحقرد كسو تشيدة بريغة سناك ايا كل مسي مسؤولين تصدح دا قلقران اي جمهورية سومالي لان سياسيين اقوياهن ايا مدن تبلشد سومالي لان غار كميدا مدح دقميد كي وحقرد كبريغة سناك ايا اسكد ومراي sida xilkasnimada leh ee xukuumadda Soomaaliland uga howlgashay daboolida baahiyaha ka jira bariga Sanaag iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay qaybtooda ka qaataan horumarka Soomaaliland ka socda waxa weeye waa fadhigii koowaad waxay ila tahay waxa la isla qaatay in dadku Soomaaliland yahay waxana la wada qabsado lana wada tashado ee maslaxadna loo gudbo hadba sidii wax loo qaban karo marka way anagu waxaan hadda halka ku xuseenaa oo dhab ah inaanu u nimi halka si dhab ah oo caloosha u siday inaanu wixii dadku lahaana xaq u lahaana la siiyo wixii annaga xaqna u lahaa mas-uuliyadna aanu daadihino oo dhulkii gaarsiino maamulka waxaa bishaara ah wixii aanu ka wada hadalay oo annaga iyo oday dhaqameedada iyo madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenku 100% inaanu isla waafaqnay oo wada qaadanay taana waxaa la oran karaa waa guul weeye markii aanu bari ka soo kicitimaynay xagga qayb baa lahaa war oday dhaqameedaa tihiin arrinku waa siyaasi war malaha maa u daysaan siyaasadda laakiinse waxaanu idiin sheegaynaa oday dhaqameed kastoo halka maraya hadda guushii waa gaadhay madaxweynahana wixii aanu ka wada hadallay oo baahiyaad iyo tabashooyin ahaa oo gobolka aanu ka nimi ku wajahnaa hadda madaxweynuhu daleel cad buu qaado wuxuu yidhi waa fulinayaa insha allah biidni illahi alkariim waanana la garowsaday casimaadda madaxweynaha ama shirka aanu wada galay si xaqiiqa oo dhaba baan u wada hadalay dadkii xagga bariga Sanaag ee wixii dowladda ay xaq ugu lahayd oo ka maqnaa madaxweynaha waa ka wada hadalay waana naga aqbalay annagana waxaan kala hadlay xukuumadda madaxweynuhu nagala hadlay maamulka jamhuuriyadda Soomaaliland inta aanu gaarin ama aanu aag u hanan inaad hirgelisaan oo laga helo amni wax walba waxaa ka horreeya nabadgelyada saas hadday mashaariic tahay hadday hay-ada tahay hadday wasiirro tahay wax looga qaban karaa amni waxaa dowladdu ballan qaaday in ay dhulkaas ay gacanteeda gaarsiin doonto si degdeg ah waxna way ku dhawaaqday inay gaarsiin doonto oo dadka dhulka jooga wixii dowladdu karaamkeeda ay la qaban karto inay la qaban doonto haddii Alla idmo waxaanu annaguna u cadaynay inaanu diyaar u nahay inaanu dowladda kala shaqayno wixii horumarina ee deegaanka ku saabsan siday u suuroobi lahayd sidii dowladda iyo shacabkaasi ay wada shaqayn lahaayeen sidii loo dardargelin lahaa shacabka dhulkaas ku nool iyo dowladda isfahankooda wada shaqayntooda sidii loo dardargelin lahaa ayaan annaguna run ahaantii aanu halkan ka ballan qaadnay wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed kaahin axmed guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha guurtida saciid jaamac cali iyo guddoomiyaha golaha wakiilada baashe maxamed faarax ayaa iska dabamaray muhiimadda ay leedahay iskaashiga xukuumadda iyo shacabiga ilaa iyo saacado dan baa la isla qaatay dan baa laga wada hadlay waayaha iyo wakhtiga gobollada ka jira laga wada hadlay dowladdu qorbixin haddii aad u ballaadhan bay ka samaysay marti sharafkan maanta iyo qada sharafeedkan madaxweynaha sameeyey halkan waxaynu ku soo gunaanadeynaa markaa maxaan ku dhahdaayey shirkaasi sidii u dhacay iyo waxyaalihii laga wada hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa sida fiican ee ikraamka leh ee sharafta leh ee uu soo dhoweeyey ee uu qaabilay ee uu muddada meesha ku joogeen waana taasuna waxa weeyaan waa arrin laydinku leeyahay idinkuna waxaad u timaadeen inaad ka hadashaan ama dalkiina u timaadaan dowladda sidii aad isu fahmi lahaydeen ama aad waxisulo meel dhigi lahaydeen marka aad iyo aad waxaan mukhaalifada wanaagsan iyo sida sharafta leh ee magaca leh oo idinku isku dhano salaadiintiinii wata iyo odayaashiinii iyo waxkaradkiinii si wanaagsan baad uga soo qayb gasheen annagana magac bay noo tahay annaguna waxaanu markhaati ka noqonaynaa wixii lagu heshiiyey inay sidoodii u fulaan
إذن كان وحوي دوحة وحين ترى يوا مشاريع وحدتك أول رحية سيدا شكتين وتراهن وحدتك بعد ما فعصني إلى دويت سدام رجينا لنا مدحناها الصومالي الآن مدن موسى بيح عبدي أي كور رمي إسكدومنا أنت شعبك قولها اللي جاره يسقون مدحونه أم هاد علي وفودا كسوق عتمي برج السناع سأي غيب وقاطان لسمها يهور مركز الصومالي الآن كصعداء وحرادي أصلنا وفتك كيمي قوضة السناك بري مدحنا قمات يوم وحروسون وين قرنهان سومال لدو حيو مهانتهي تلدينا مسكح دينا واحتركينا باعي مشتركينا أقوتينا ويو ديقاك كتبادين سومال لدو وكا تلمامي سومال لان آن سوطا من نبس الميسو سومال لان آو حضرائي وانترخالي أحينا ميل قارو ميسو وكاو حالي نوربا هيا هيا إن سومال لان أن وضب اسمه حد قيبتيني إيا حوقيني إيا حوريهيني إيا عقليني ولا دوريه إنتي بوالد طريق إنتي نوافلين لاس عارض يبرني من الحريق حيان بوي هيري كرانا وقال هذا عبدالي على الغوشة فرتين نيك حرتي يا نبط كعنتي الناس يا نبطي حرتي مدحناها جمهورية الصومالي الآن مدن موسى بيح عبدي أي شيئين حكومة دي سديار وطاي إن الشعب جيدا كتاجرته أديجيد أرمها بالشدة إيه أساسي جو أن نرشع دولة دلوا أي مساوي سنوار نتغير وحي وحي ما بنان كان إحدى نويا لحوم بحوراي بخرج وار أدو عن يا عن يا ورا له أذار بخرج من أي ما تقول هذا وحماش أكثر إن تيجي أكتشفته أبار بان بيتامس لباتوين وان دلوا إلى حلو حلو ورب حيل بيدام سيقول من إيه أرهن وكده كده كده ترى جوا ثالث شيء شاب بقولك من موتى نصبر يوم من موتى إلى ما تقول يا شرعة الله أصلاً كان هوسات هكذا جات ربنا برسيس